ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali khayre ay weheliyaan wasiirka cusub ee gaashaanniga abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ayaa shalay gelinkii dambe waxay gaareen xarunta lagu tababaro ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab loo yaqaano oo fadhigoodu uu yahay deegaanka belidoogle ee gobolka shabeelada hoose waxaana ra-iisul wasaaruhu xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta tababarka ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa kormeeray dhammaan qeybaha kala duwan ee xaruntu ay ka kooban tahay waxa uuna bogaadiyey sida quruxda badan ee loo dhisay iyo hannaanka qaabka loo qalabeeyey isagoona u mahad celiyey dhammaan dadkii ka shaqeeyey hawshan u wanaagsan oo ay ugu horreyso dowladda dalka maraykanka oo iyadu hirgelisay dhismaha xaruntan lagu tababaro ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha halkan ka joogta iyagu tababara ciidamada danaba ra-iisul wasaaraha oo khudbad dheer uu kula hadlayey qaar ka mid a ciidanka iyo saraakiisha halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay in ciidanka soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka dalka waxa uuna sheegay in la-aantood aysan waxba suurtageli lahayn alifleyda dableyda iyo kulli inta halkan isugu timid intiina meesha nagu casuumtay runtii waa maalin aada u farxad weyn waa maalin runtii ka turjumaysa soo noqodkii qarannimada ummadda soomaaliyeed inaan halkan isugu nimid oo horteenna ay taagan yihiin ciidamo soomaaliyeed oo tababaran oo tababarka la siiyey uu yahay tababar loogu talagalay inay qabtaan howro gaar ah ciidamo laga keenay dalka soomaaliyeed oo dhan ciidamo waddanka meel walba ka wada yimid oo aan ku dhisnayn qabiil oo ku salaysan qarannimo iyo soomaalinimo iyo difaaca iyo ilaalinta calanka soomaaliyeed maanta waa maalin runtii aada loo farxo waxaa kaloo farxad weyn leh halkan inaan u nimid inaan furno xero cusub oo ciidan oo loo dhisay ciidamada danab sida gaarkaa u tababaran dhismaha xerada lafteeda waxaa ka muuqata soo noqoshada iyo dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qof walba marka shaki ka qabay in qarannimadii ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay soo noqonayso iyo cid walba walwal ka qabtay maanta ayaa dhiirigelin kuugu filan maanta ayaa tusaale ku ah in dowladnimadii soomaaliyeed ay dib yegleelmayso waxaan rabaa inaan idiin sheego rajadii soomaaliya iyo mustaqbalkii ummadda soomaaliyeed waa idinka rajada hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo caruurteenna waa idinka si dowladnimo loo helo waa in la helaa dhallinyaro soomaaliyeed oo ogolaata inay naftooda iyo dhiiggooda bixiyaan inaad belidoogla dhex joogtaan oo reeriyiinna ka soo tagteen oo halkan laydinku tababaray oo adi labisan tihiin in habeenkii saqda dhexe intaad kacdaan aad beegsataan cadow aad ka ilaalinaysaan hooyooyinkiin aabayaashiin walaalihiin iyo caruurihiinna waxay la mid tahay inaad ogolaateen inaad bixisaan dhiiggiinna oo aanay dad badan ogoleen inay bixiyaan taas waa ku mahadsantihiin dowladda soomaaliyeed iyo madaxdeeda anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeedna abaal weyn ayaan idinkaga haynaa waana ku mahadsantihiin intaas ka sokow waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii arrimahan nagala soo shaqeeyey gaar ahaan dowladda maraykanka oo runtii na garab istaagtay maantana aan u nimid inaan xero cusub oo malaayiin doolar lagu bixiyey aan furno xeradii koowaad oo si dhab ah loo dhiso oo kumanaan ciidama ay ku noolan karaan kuwaasoo badanna aan rabno inaan dhisno haddii ilaah yidhaahdo waa maalin aada loogu farxo sanadkii xoogaagii aniga madaxweynuhu aan waddanka mas-uul ka ahayn howlaha nahor yaallay waxaa ugu weynaa hadafyadeeda in ciidamada dib loo habeeyo waa tan kaliftay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uu kasoo guuray villa soomaaliya uu soo dhex dego wasaaradda gaashaandhigga waa tan kaliftay inaan mar walba nidhaahdo waa in ciidamada xuquuqdooda la bixiyaa
waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aan rabtaan naftiinna inaan u bixisaan ayaan aniga iyo madaxweynuhuna diyaar u nahay nafteenna inaan u bixinno. Waxaan rabnaa inaan idin garab taagnaano, idin siino xuquuqdiinna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego idinku haddii aad soo celin weysaan qaramanada Soomaaliyeed cid soo celinaysa ma lahan. Idinku maqaliil baa tihiin? Maqaliil baa tihiin? Maqaliil baa tihiin? Idinku soo ma iidina qarannimadii Soomaaliyeed iftiinkeedii? Idinka ayaa laydinka rabaa inaad cadowga dalka ka xoreysaan. Waxaa idinka rabaa inaad ogaataan dowladdiinna way idin garab taagan tahay. Qarannimada qof iyo laba iyo saddex isu tagtaa soo celiya. Wiil iyo gabar istaagay oo yidhaahda ma aqbalayna sida horaa soo celiya. Kuu yidhaahda qabyaaladda ma aqbalayna soo celiya. Kuu yidhaahda hooyooyinkeen ma aqbalayna inay cadowgu beegsadaan ayaa soo celiya. Ha aqbalina musuqmaasuq. Ha aqbalina in xoolaha dalka lagu tagri falo. Ha aqbalina qabyaalad. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iftiin ayaa ka muuqda. Iftiinkina maantaan u jeedaa waa idinka horteeda taagan. Waxaan ka codsanayaa inaad ku fikirtaan dhallinyaradii da'diinna ahayd oo waddanka cadow iyo gumaysi ka soo xoreysay inaanay lahayn tababarka idinku aad leedihiin, inaanay haysan dhaqaalaha haysataan, inaanay haysan isgaarsiinta iyo qalabka iyo agabka a haysataan, laakiin waxay haysteen qalbi bir ah ay ku dheehan tahay wadirinimo iyo soomaalinimo. Intaasaa laydinka rabaa idinkana. Idinka ayaa laydinku jiifaa. Ra-iisul wasaare Qeere ayaa safarkani waxa uu yahay markii labaad oo uu tago xaruntaasi sidii loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeta waxa uu caddeeyey in ahdaafta ugu waaweyn ee xukuumaddiisu ay tahay sidii ciidamada dib loogu habeyn lahaa, diyaarna ay xukuumaddiisu ula tahay wax kasta oo ay uga baahdaan ciidanka. Cabdifataax Maxamuud Diiriye, Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.